قدوميها قلها وكيل هذا السومال لان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو انا مشرح مدحويني حسبك معارض كوطني ويهلين يا مسؤولين كتسن حسبك معارض كوطني يهوغانك قرب كدني يرد يا حسبك سيور كعيو قدوميها قرب كاسي محمد صديق دمي ايا دقل عقا قارسي قويس تنيرو كدقان كوفرت مقالة هرقيسا قويس كنو تطبع عرورة دمان تود لغا سيو ديري دوكسيدي دولي هذا ديگان ايين سبب الله حديدا لعاكتا لغا قادو ارديدا لعاكتا قارسيين قرب كدن يرد يا حسبك معارض كوطني ايا قاد يسي لبا مليان يشن بقول يقول دين عكلا شيغين كفالة قادن ارديداني حال كاسين وحا لغا تشيدي هذا لك لدوان وغاني تين وحا الكاسكا هذا يحمنا كترسن حسبك معارض كوطني ومدو حانو تلمام نا وانو تسانا انا انو كور حينو وانو كدادال انو ان لغا ور حي اومدا حسبي احان وانو كدادالي دونا دي الى حي راهو وان حكم كانتا سو قالو انا عرورتا سوماليات والمركة وغو حريسا اني واين مالا حقو برطان وقو دعا انا نغو ويرر ايا وروع دالة دردة دلك كدايا وروع دولميق كدايا وروع ابارتا نو دعيسا ودولميق قدايا ناي كوان عشورتا لغا قادا واتان لغو وطاقا وارد سيديتا كونا دولار marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa isbeddel fiican Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa gacantina ku ciilbax 7 sanadood oo dambo dulmi cadaalad darro ah qabyaalad qaraabakiil iyo musuq iyo maamul xumo dalkani ma sii qaadi karayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa haduu masuuliyadda dalka noo dhiibo kuwan iyo kuwa ka badan baynaan wax la qaban doono adankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhame isagoo dhaliilo kala duwan u jeediyay xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada hooyooyin kale iyo buura ka hadlayay warbaahinta oo qaarkood ay ku tawaaweeyeen bayni madaxtooyada geeniya ubadka madaxtooyada dad qalada joogta maxaa la geeyay haday markii hore daboolayso ay madaxtooyadu ay arrinkan wax ka qabanayso iyada ka qaban lahayd madaxtooyadan ubadka geeniya waa meel dadka dhuuxooga iyo dhaycaankooga lagu dhuuxo waa meel ay joogan dad wax magarataa oo haday wax garanayaan duruufahan baan durbaan ku dultumeen waxaan leenahay umada Soomaaliland ilaahay baa inaga tid bixin aynaan khayr qabana ilaahay baa keenay duruufahan nololeed ee inagu dhex gadaaban aqal walowba aqalka ku xiga ka warhay oo sidii islaanimadu ahayd aynu sameyno oo aynu isku gurmano oo aynu isku naxariisano oo inagu aynu wax weeye dhexdeena sameyno tacaawun xisbiga wadani isagoo mucaarada oo ku dhisan qaaraan minbar shiib gudiyo dibada waxaan umada u sheegaynaa waliba ardayda yarar baan oo damaanad qaadi karaynaa ay cidii suuragala xisbigayagu sida caydiga maantaba aan uga kor qaadayno hooyadeed waxbarashadooda in xafiiska dhalinyaradu uu ku urgalayo gudoomiyaha waa run mahadcelinaya maasha allah isagii maxay tahay garabka dhalinyarada waanu mahadcelinaya 190 waana mahadsantihiin ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ana musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaah ciro ayaa halkaas ka hadlay waxay go'aansadeen iyagoo dhalinyaradu saa ka warqabtaan ba aan ahayn dad shaqeeya laakiin waxay go'aansadeen inay u gurmadaan uba halkan taagtaagan ee dhalinyarada ah oo iskuulladii laga soo eriyey oo laga soo eriyey iskuulla markii hore lagu yidhi waa bilaash oo lacag noqday siyaasadda kulmiye way fiicnayd in iskuulada bilaash ka dhigto laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta iskuulladii aanay bilaash ahayn sida warbixinta halkan iga siiyey oo beriga 7 kun bay ahaan jirtay baa la yidhi maantana waa 18 kun marka halkan waxaad ka arkaysaa bilaashkii ka sokow inay 3 jeer ay laba laabatay ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa